duhur wanaagsan dhammaantiin bariga istiyaan meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan warka duhur idaacadda qaran ee muqdisho qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada xarunta xarane oo maanta la joojiyey ciidamada AMISOM oo halkaasi ka wada howlgallo ballaaran guddiga doorashooyinka heer federaal oo shaaciyey xildhibaanada qaatay shahaadada iyo markaasi ay dhikaarka xildhibaanimo ee rasmiga ah faafaahin dheeraad oo ka soo baxaya xiisad ka taagan magaalada Markee ee gobolka Shabeelaha oo sii dilal ka dhacay halkaasi qaramada midoobay oo sheegtay in 6 milyan oo Soomaali ah ay wajahayaan macluul daran oo la xiriirta abaaraha dalka jira xubno ka mid ah golaha wasiirada oo magacaabay madaxweynaha markaasi madaxweynaha maamulka Puntland oo la dhaariyay dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dowladda Tunisia oo soo saartay meedadka 13 tarbiyaal oo ay ku jiraan 6 caruur ah. Radio Qaran kala soco warar sugan oo xaqiiqo ah ama booqo qaranmedia.com. Marka la kulan wacan wanaagsan dhigaystayaal intaad maqashaan waxaan qodobadii ugu door corona warka duureeyda cada qaran iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad dhigaysateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM ayaa markaasi maanta waxaad ah taariikhdana ay tahay 10ka Abriil howlgallo ballaaran waxa ay markaasi ka sameeyeen xerada xalane oo ku dhex taala garoonka dowladaha Adan Cade ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay taliska ATMIS ee howlgalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay yihiin kuwo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga xerada xalane isla markaana si rasmi ah u bilaabanayaan maanta ilaa 16ka bishan Abriil isagoo socon doona sida ay hadalku u dhigeen. Waxaa la joojiyey wax kasta oo markaasi dhaqdhaqaaq ah ka jiray xerada xalane waxaana markaasi la xiri doonaa dhammaan nooc kasta oo ganacsi oo xalane ku dhex yaala. Sidoo kale waxaa la joojin doonaa dhammaan dhismayaasha socda iyo qadaraasliyaasha. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu xudsay in xerada xalane markaasi laga dhex sameyn doono baro kontrolo markaasi lamana ogolaan doono wax dhaqdhaqaaq ah wuxuuna howlgalku intiisa badan laga fulinayaa halka lagu magacaabo Mufkaan oo ah terminaalka isticmaalaan diyaaradaha diblomaasiyiinta shisheeye. Ilaa iyo hadda lama ogo ujeedada loo sameynayo howlgalkan waxaana markaasi uu ku soo aadayaa iyadoo loo diyaariyey markaasi xuska 12ka Abriil oo ku beegana maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka heer federaalna waxa ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka wadaan bixinta shahaadisiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 12-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa maanta shahaadada xildhibaanimo siiyey shan xildhibaan oo ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne dalka iyadoona weli ay harsan yihiin xildhibaano kale oo aan weli qaadan shahaadada. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinka ayaa waxaa lagu sheegay in shahaado siinta markaasi ay shahaado siiyeen 200 oo xildhibaan kuwaasi markaasi isku darka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahaa. Xildhibaanada markaasi golaha shacabka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana weli qaadan shahaadada xildhibaanimo waxaana qaatay oo kaliya 3 xildhibaan oo markaasi ka mid yahay Sheikh Aadan Madobe gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka ee federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Markee xarunta gobolka Shabeelaha hoosena waxaa maanta ka dhacay dilal kala duwan kuwaas oo markaasi la sheegay in loo geystay askar ka tirsan ciidamada NIS ee ka howlgala magaaladaasi. Wararkaanu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Marka ay markaasi insaake goobo lagu iibiyo jaadka caawaqaadka oo ku taala wadada Wajeer ee magaaladaasi marka lagu dilay askari ka tirsan ciidamada NIS, balse saacado kadib magaalada marka lagu dilay askari kale. Mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Marka
ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in dilalka askartan ay la xiriirto aanooyin qabiil oo ka jira magaalada Markis, markaana sidoo kale uu jiro askari kale oo saak la dhaawacay. Maamulka magaalada Markay iyo laamaha amniga degmadaas ayaana weli ka hadlin dilkaas, waxaana magaalada Marka ay soo martay xilli ay markaasi muddo sanado ah ka dhacayeen dilal aanooyin qabiil iyo dagaalo walow markii dambe xal laga gaaray. Puntland kusimaha madaxweynaha ana madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Kiraash ayaa maanta waxa uu goobjoogay.